baa soo fariisanaya maanta dhan waa israxaya saa saarahay kanaanahay adiga uma baahnid wakarsoon xumo uma baahnid inaa israxdid aniga eeg hadda ina maanta isuki sharaxo shiino culay waa kan nin laandheera lejana libaaxa waxaa lama rabo adiga kalsooni waa inaa isku qabtid dadkaa waa inaa u daysid inay adiga ku qiimeeyaan wax aad tahay dadkaas iyagaa sheegaya dantaydan buu ku fooganahayba maxaa qof halkaa maqaxidiisa iska shidanaya oo ay halkaa la martay oo maanta isirishiina ku qaday maxaa ugu habsaamaya aniga no ya yeah. no maxaa ugu habsaamaya shiine hal mid baan ku weydiinaa marka maxayba jawaab waxaan dadka aad u soo duceyday cimrada markii aad joogtay siikeem ku jira been ma sheego dadka soomaaliyeed waxaan ugu duceeyey si guud oo generali ah ma fahantay hadda haddaan ku dhaho ninkaasa intaa magaciisa xusay baan idhi ilaahay baan u baryayaa been baan sheegay laakiin dadkii soomaali soomaaliu ka mid yahay muslimiintoduceeyey dadkoo dhandaduu ka mid wallaahi oo billaahi oo tolahi waa idiin dhaartee taleefanka iga soo wicisay waa hayaa ma masaj garayn uma jawaabin ma caayin saacadda cayil uma qabo ya ma maqasheen laga beriba laga beray waxa laga badiba laga berayba laga badi de gabadhaa wixii aan barnay waxaan u sheegaynaa intaa ahaa meeshay ku jirto maxaa lahaa walaalo youtube-ka maalintaa meeshii laga hadlayo ka hadal te anoo laiga hadlaya aragtay waa iga hadashay simbal intaa wuxu ma oran karo maxaa saa ii tiri meel kasta ka muuqo waa lagu mamuunad beela haddaad tiraahdo wax walba waa ka hadlaya waa soo fariisanaya fiuska yar baan qiimeynayaa videoga boqolka doolar oo iga soo gelaysa baa qiimeynayaa adaa ku karaama beelaya waa inaa waxaa ka hadlaysaa ay noqoto wax kuu qalma ya hadalkaagu waa inuu kooban yahay videoyadaadu waa inay kooban yihiin waa inaadan video qof fiuse la caqli ah aada noqon oo oran maanta xaggee ku jirtaa maxaa la hadalhayaa ku darso maya wixii sharaftaada ah karaamadaada ku jirto kooban kuu qalma qiyamkaaga hataa diic yar inaa dhinac orodo ma aniga saasa aaminsanahay that's why social media ani shiina ahay waa faateen bay odagu waa faana oranaysaan laakiin wallaahi oo billaahi oo tolahaya qof soomaali ah oo dadkaa social media isticmaala social media dadkaa isticmaala oo micnaha dee soomaaliga waxaa jira nin ingiriiska ka hadlo oo maaqaan magaciisa isoo qoraba ma garan karo dadka soomaaliga ku hadla micnaha afkeena ku hadla oo dadkeena de anoo kale dad ku dhex jira qof kaa caansan baa jira ma aaminsanayn haddii caan jiro waa adii aaminsanahay ma aqaan beenyo